ay ka kooban wiilal iyo gabdho dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib aniga magacayga waxaa waaye Cali Aadan Salaad, arday jaamacadda Mustaqbal dhiganayo sanadka saddexaad yaan ku jira. Anigu ku hadlaya ardayda afkooda, midda hore waxaan mahadnaq ku celinaynaa madaxweynaha countiga Garissa Nadiif Jaamac Aadan iyo ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad una ugu mahadsan yahay ziyaarada maanta uu na soo ziyaartay oo halkan noogu imaada hadaanahay ardaydii jaamacadda Mustaqbal. Runtii in badan baan sugaynay muddo 4 sano ah oo madaxweynuhu ahaa inuu jaamacadda noogu imaado aan sugaynay, laakiin mucaawanadiisa iyo gargaar uu nala garab taagnay Alla subxaana watacaala kadib waa ugu mahadnaqayna intuu nala garab taagnaa. Runtii uu ardayda uu caawinayay, jaamacadda Mustaqbal uu caawinayay, uu garab taagnay 4 sano, waan ugu mahadnaqayna, waa ugu mahadnaqayna. Tani waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa Nadiif Jaamac, wasiir madaxweynaha countiga iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan dowladdiisa dhan, siday u daryeeshaan tacliinta madarista iyo jaamacadaha oo halka ka jira si u dareesho, baan aad ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaa xusid mudan madaxweynaha countiga Nadiif Jaamac, waxyaalaha noo qabanaya noo qabtay waxaa ka mid ah runtii inuu jaamacadda Mustaqbal ardayda qayb ka mid ah inuu ka bixiyo fiida. Waa ugu mahadcelinaynaa, waan ku mahadsan yahay 100%. Eedaysaa tahay weli haddana fare nagama qodno wax badan oo badan oo badan aan noo dhiman. Haddaan nahay ardaydii jaamacadda Mustaqbal, wax badan ayaa noo dhiman. Waxaa kaloo mahad ballaaran u celinaynaa dhammaan mudanayaasha laga soo doorto Garissa County, 6 mudane halka laga soo doorto, nala garab taagan habeenii daar sidii agta inay nooga bixiyaan fiida jaamacadda, rasuumta jaamacadda inay nooga bixiyaan. Yaa iyagana ugu mahadnaqayna. Ugu horreeya mudane Aadan Bare Ducaale, runtii habeenii daara waxay nala garab taagan yihiin mudanayaasha iyo madaxweynaha countiga inay ugu garab taagan tacliinteenna. Hadda anoo ku hadlaya ardayda afkooda, ardaydii jaamacadda Mustaqbal oo ka kooban gabdho iyo wiilal afkooda anoo ku hadlaya, yaa waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha countiga Garissa Nadiif Jaamac iyo ku-xigeenkiisa 3 arrimood ka codsanaynaa. Kow, midda u horeysa ka codsanayna waxaa weeye runtii waxaan nahay arday jaamacad ku jira, jaamacadna ma dhismato, qeyb boarding la-aanteed ma dhismato. Waxaan ka rabnaa jaamacadda madaxweynaha countiga Nadiif Jaamac Aadan midda ugu horeysa inuu noo socodiyo qeybtii daakhiliga jaamaca, inuu noo socodiyo boardingka. Runtii jaamacadda boarding la-aan ma soconi karto, qeybtii boardingka in nala socodiyo ayaan ka codsanaynaa. Tan labaad aan ka codsanayna waxaa waaye waxaan rabnaa inuu idana wax nooga qabto jaamacadda Mustaqbal, runtii saaxada gudaheeda iyo waxaa waaye tarmiiminteeda iyo wixeeda dhan inuu noo qabto, oo waxaa waaye jaamacaadka ay la mid noqoto. Runtii waa hasha jaamacadda oo ku taalo gobolka Waqooyi Bari, waa jaamacadda Mustaqbal oo Islaamiya, halkana jaamacada lagula taalaa oo ladha Garissa University. Siday u qalabaysanta waa aragnaa, sida ay tahay waa aragnaa. Jaamacadda Mustaqbal runtii ardaydaanada anaga halkan joognana waxaan codsanaynaa si diiran, ixtiraam ku jiro, waxaa way ku jiro magacadii si degan ooga codsanaynaa inuu jaamacadda Mustaqbal noogala mid dhigo jaamacaadka ka jira caalamka ama Garissa County sida Garissa University oo kale noogala dhigo. Midda saddexaad aan codsanayna waxaa waaye ardayda jaamacadda halkan dhigta, jaamacadda ma aha jaamacad dowli ma aha, waa jaamacad maxalliya private weeye. Runtii ardayda halkan joogaanna ayaga waxaa waaye inay iska bixiyaan fiidoodii la rabo. Waxaan rabaa inuu na garab istaago, noogala bixiyo ardayda waxaa waaye fiidi jaamacaddii. Runtii arday iska tabardaranaa nahay, oo waxaa waaye waxyaalaha ugu baahin in lagu garab istaago rabaan. Saddexda qodob ka codsanaynaa madaxweynaha countiga, waana mahadsan yahay asii ku-xigeenadiisa iyo dowladdeeda inteeda kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.